munaasabad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa habeenimadii xalay ahayd waxaa lagu qabtay degmada alay baday ee ka tirsan gobolkani gabiile. Ujeeddada xafladani ayaa ahayd hambalyeynta labada murashax ee ku guulaystay jagada madaxtinimo ee dalkani jamhuuriyadda somalilan, mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici. Waxaana soo agaasimay guddoomiyaha degmada doctor cabdi daa'uud ibraahim, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalo xuduudeedka degmada alay baday. Degmadan alay baday ayaa ahayd degmada ay ku nool yihiin bulsho wada jamaatay xisbiga talada dalka haya ee kulmiye, taasi oo ay ololaha ballaaran ugu jireen in ay labadani murashax talada dalka ku guulaystaan. aad iyo aad in caawa halkan waxaa faleeyaan muuse biixi cabdi cabdiraxmaan sayliici oo reer soomaaliland oo dhan bariyo galbeed ay garteen in nimanka wadaya dalkan ay isba garteen oo aynu habalyo u dirano reer alay badoo ayaalka aad iyo aad aanu ku mahadnaqayaa. Aad iyo aad aanan u bilaabin markii kaambeynka socday halgankii iyo damaashaadkii iyo qeyradii reer alay bada ay muujiyeen inay runtii codsoogii madaxweynaheenna cusub mudane muuse biixi cabdi oo aynu u ducaynanu leenahay ilaahay xilka aad qaaday ee aad qarankan u qaaday ha kugu asturo. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa halkan uga mahadnaqayaa shacabiga reer somalilan meel kastoo ay joogaan gudeeye dibadda gobolwaxaa kaloo mahadnay dadweynaha dumarka iyo raga ree alay baday uu soo halgalay hawsha intaa leeg ee u qabacdhigay ku guulaystay oo had mahadnay. Horta caawa waxay nool nimid wixii ilay ku soo rafaadaynay ee aynu soo keenii soo siinay ee midhihii dhalay ay bakarasa ay u tartameen ee ay guusha ugu dhaliyeen madaxweynaha cusub oo ay ku doorteen saa kaloo habalyaynaya waxaan leenahay horta laga caafimaad ku gaarsiiyo dusiga waaaa madaxweynaha cusub muuse biixi cabdi xidiin oo doorashadan hadda si sharaf loogu guulaystay cod badan oo 80 codna ku guulaystoona dhaa caalamka laga qarsan kari. Waxaa kaloo la hambalyeynayaa xisbigii u injineer faysal cali waraabe iyo xigeenkiisa abyar ee rabi mucaadeed kalaaha u celiyo wadani waxaa leeyahay kubadda waa barmigow iyo baracad haddii laydiga badiyey waxa inaad hambalyeysaan oo bulsho weyn taheed marka hore inaad islaaxisaan iyo waxaad wadeen amaan nolosha kasoo jeedinaya waxa weeye madashana noo bilay oo ah in madaxweynaha hadda cusub aynu habalyeyno aynu inagoo reer alay badaya laynaga dhex arko hefaasuxirnaadaan ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Cabdi oo horay inoogu soo halgamay haatanna aynu inagu soo halgamay makaama yeeleen iyo cabadni gobolada iyo adiga iyo ku-xigaankaaguba cabdiraxmaan sayliici iyo muuse biixi cabdiba aad iyo aad baa u salaamaya. Horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda wixii ka xun baa maanta guulaysay. Muuse lagugu soo helay sidii moosadii birbira anigoo ku hadlaya dhalinyarta raaqi baday gaar ahaanna ururka laami alay baday guddoomiye ku-xigeenkii saboode ee alay baday waxaan kulaana hambalyo hambalyo salaam u dirayaa madaxweynaha la doortay ee cusub mana muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka kuaya cimri dheer iyo caafimaad qab. Waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv degmada alay baday.